كذا وحير هو إجا قبل ما سنتي عافي ما دي وعب هادوبا عزومة دي عو ما حد كل هذا هاي كل فهم الوحي إيه إن درتنا ملينا يا إذا تبنا نقصد أركان ركرا هو فهم الكود أنت كم ودي هي كراني قل ما فلان ماشي كم أركين وحن قياسي كرنا ما حالة إيه كنت كنت أمره تركان ما حيا لرني كذا وكذا لي أي كريسي حالة أهدك أي كسو كنت أرونتي طبعا أنا قولا وقت أذق ونصو والمري تذك لي هو إذا أدبي وادت دوقات كذا نواوكي صوتها وحي تقنا وحيلي قلا سمين حليوك ويبوني إني ماشي لغو سمين انت سوى حسي دير مرو اللي بيحكي فكرتا شرفت كذا يولي بشرفت فاملك كذا شرفت فاملك نواحو البيكور مريستا لكن صاحيبو قلبي وقف قف فلنسي دي سبنامبو معناها لما اوغان كر وحيابه وكف كيرايو اها وابسطكو شكتي ادبي اوذكتين لفهم وحود ايه طبعا واحد معقوله امريكا كسولة بشيدي تحتا وحنا قياسي كره اني سنين سو ما همرنا والله ماذا صاحبين وحوش ماشي الصاحبين وكلها قبر قعلي سيدي سا ساس ايتا يقبرا سوى سكسوتي قلب النوع سوى سميسي مرة اخر كما فكر يقف كان بترسنا ماشي لقا يباهي يقفتن كما مارنتا ايه قبو تلافنك ايه قبو بياناتها ايقو ديسو دوار عما ديراب واقب دونتا وقبض دونتا قاسم مروي سيلان سيدي اربت وانسمي والابي تنقشن مداري مروي هدي اديني وحماهين هالكو سؤال مكويدين كران ادي قرايا لكن مروي تركاس اسمحوا ليسنا معناها العقد دفتت من مدن اربي باتم اجا maanti daba sheeg aad baan ugu helaa mar mar ka dambays waxaan dareemaa inaan isku soo dhawaanayno ma sa tahay mudane emir mar oo jamadaa ma duugaa sirta familkeena waxaan dhigi karnaa runaanti adiga waxa tahay qof aad ugu dhowreed oo aad ayaan ugu faraxsanahay familkeena kalsoonidooda inaan kasbado mid kale dadka markay wada shaqeynayaan waa muhiim tahay kalsooni inay dhex taalo fikirka soo kul qaba habeen wanaagsan habeen la bide كليا متيد نيجاو هلكاغا او بريتو ومال عصب ابي بارتا بريتو ومال عصب نبا saka qaraad dooni maayaanigu en tornal kan ii keen ma qiyaasi kartaa waxa ku qoranna maxaan qiyaasana aha aniga qiyaasaya tornal ka wax lagu soo qoray maru ho qabso waa mahadsan tahay wad bixi kartaa qiyaastii diini sax tahay in kala hadan eegina
markan qiyaastaydu way qaldantay waliba aad iyo aad waxaan isahaa joornaalka waxa lagu soo qorayaa ninkaaga iyo jacaylkiisii hore laakiin waa ka xumahay waxaa lagu soo qoray ninkayga fadeexadiisii oo dhan social media ay ku jirta turkaan waxay dhici lahaa way dhaceenwixii dhacay way dhaceen waanad saxantahay adiga wax kasta sanaa rabtay ayaaba dhacay fanaanadii qabyada ahayd alban cusub ayaabay la soo baxday dunidao dhan way la fajacday dadkoo dhan ceebtaada adiga ayay hadalhayaan mawduuca inta aan soo afxidhayno naagtaasi yaanay hadlin afkeedanaa ka adkaato haddaba u sheeg waan ku fahmay laakiin turkaan horaan kuugu sheegay arrintan iga daa inaad u soo celceliso uma baahni mar walbana waan kuu sheegaa waan ka xumahay inaad aad iyo aad iigu caajistay aniga aad iyo aad weliba anigaba waan raba nolosheeda inaan sii wato laakiin noloshii horaa noo diidaysaba sodhowow mudane maadsaned hayaab mimada saake aabba asagii la hadataa muusan imaanin shirkina wuu kasalay waa midaan rogni daas mudane maxaad ahdana mawa teda kale warbadnida adiga shaqada raacno soo mrmir qorhan dirta dhoofinta ugu horeysa in bilaabeyna hadaba la soco annaga diyaarayaanna waxbaa ka baken hawsha waan qabanaynaa kulantada baa xiiso leh hidaad ahaa mudane qorhan badeecadeeni ka waran bal badeecada diyaar weeye mudane haddaba markan brobleemaa dhacay makaa rabaya ceebtana ha layga ilaaliyo haddaba ceeb yar hadday shirkadeeda soo gaarto erdaam waa ku ceebuubaya xaggiisa mana doonaya taas inay dhacdo mudane wax walba gacantiidii ku jiraan anaana wax walba xallinaya waaye haddaba sidaas ha inoo ahaato orato aad tegi karta albi madaxdhukulow wakhti yar ayaa ii harsan wakhtiga aan farta saas kugu walaaqi isugu weynin qof walba oo dhibaatihiisa wejiga lagama akhrisan kar maahan oo yagmure haa dabcan run ahaantii aad looga xumaaday ma filayni soomaa aad ayaan ugu xumahay qof xiran ahaado qof kibir badanna ahaado wuxuu si kadisa isugu bedelay qof dabacsan ee nolosha waa saxan tahay runtii aniga waan dareemi karaa hooyo la'aanta waxay tahay haa saaxiibe aad ayay u adag tahay aad iyo aad weliba ma ogtahay dhaawacyadiisa dhan intuu meel iska dhigay ayuu hooyadiisa difaacday qof aad u fiican soo maahanna waa saxan tahay waxaan kaloo fahmay waqtigan ugu adkaa waxaan kaloo hadda fahmay waqti walba sababta indhihiisa murugada uga muuqatay neva saaxiibe labadiina wax ayaa idinka dhexaysa saaxiibe maxaa samaynaysaa targadan aan qoray wax laga yaabacdeen inaan ka helno mideeda kale midaan saaxiibana sallig jooga waxyaabaan oo dhan ayaan soo weydiinaya waaye saaxiib adigan kaa warsugaya mahadsaned aad iyo aad aad umahadsan tahay qof ayaa hooyadii sidan usoo shirqooday etc
سيلان مركو دي كاري هرو كدغا ما ركتا وحانو دن وا قرش لا دنبي لكن واي قد وحان سمين كرت سببته وحان لو سمينينا ما حيتا ميد ادك لا امتا ارنتان اوك وحي اهات بس سببته قرش لو سمي وا اوغانينا وانكم مغلا وانكم فهمي واي هذا وانكم المينا هلا حط سو عادي مان ياكو سو عادي شكلا هو صاحب قديم يا مرو ساك واحد تليفون ما بحايو تليفون هذا نوي حرين يسيدان اوعى اني ما حانا وشيغا ما حانا وشيغا ما حالا ده هنادك ما حكا قلدن مشغول ويان ما دي كرتين ويان هي مرو سيد جعش هاي نقسل باكو كفور ان سودو سودو مرويتن سودو سودو واد ما سنتي مرو تركان وحن كو فكر ما انت صاحب ما انت وحن كو فكر صاحب ما انت سودو دي الله ما حتى يقف عقلي بدن هو بكا هله ان بلانك سوديك ما حدا عينا سيدان ما حدا يقدا ونسا ان مرو تركاني حالي اذن اديق ايان كان فكراي وحن لا يابنا قابك اديق او ادادقته حالي وحي دعه اي قابك دو حالي سنتبه و وحي سو جيتي اي عجب كلي هويو نكنا يا نقطه سيدو كلنا حسو نكسنا نقطه سفي عن مين حالي هذا بس سيدا سايتهاي وحس اهلا ما يهين بلسه مر هديان اوغاد فملكي اني تاغنتahay نفسديده وان اسكي لاوا بلسه رغان وا دقمينا ناكل بقى عن اسكو سو دفته وي دقميسن كرتا بلسه انغو دمرا وان دوانahay لانا ايغنا طلاب هدان كورينا وي سبب كرتا او فملكاغ نوقدو فملي اسكو خيران بلسه دي تاسا كو غول دريسنو gooshay qof gacantaad ku haysatay ayad birito la arkaysa isagoo ka duulay ama uu ka carray uu ka farbaxsaday ka warbal hadii ay dhacdo inuu ka duulo maxaa sameeyaysa markaas marka hadaba baal hayad ka tijminaysa suuqa ugu soo dhaco oo soo arin aad u xun ma aha maro eeci dhigayso horta eeci oo kaliya kugu yeer ka soomaa ha dabcan igu yeer eeci dhigayso adduunyada arkaysid waxa saxda lagu dagaalamaa hadana qof kastaba tiisa ayaa la saxaa sida darteed hadii aad ilowdo wadadaada inay kula saxan tahay oo aad darantay waxa samaysay wax xun yihiin hadaba ogow adoo israadinaya naftadana baad goobayad saarkaysaa sida darteed waligaa ha ilaawin dareenku inuu horka aan looma baahnaa haa waa dareenku inuu muhiim yahay laakiin wax la doonayaa markasta inaad talaabo aad qaadi adiga runti hada kor kuma aanan fikirinba wax badan ayaan ka bartay adiga maro turkaane waxaan dareemayaa labadeena hadii aan midoono hal qof inaan aqoon karno saaxiib sidan kugu mahad celiyaan ya qe saaxiib adiga mar kale ma bilaawdan waad la socotaa sama aniga waxaas inaan joojineen aniga saaxiibadeena mar walba waqti aan qaadato galfaysi school ayad adis runtii aniga ma tidi ganaan ayay waan ogahay dabcan ya qe dhaxshana ma aniga school ka kadaa sama haye haye bela taabe hoos guriga wad soo xisi doontaa aan ku dhahay taas meel ku qoro hadaba ma aniga hoos guriga ma kale ma nuu oynayaa hadaba way gudeed quruxdu badnaad hadii school ku inaad adag kadibna waxaad soo barataa hadu hooyada aad uga sheekaysaa haye waya hoo aniga taash subax wanaagsan neva yagmur subax wanaagsan adiga aad mashquul miyana barke may may xafiiska ku jira arootag waya waa idin soo laabanaya mudane albi neva aniga waxaan rabaa marwo seelan inaan u tago cuntana aanu sameeyo tanka shalay wixii dhaca kadib ma doonayo kaligeed inay cidlo ahaato marka si aan u helay ayaan ugu tagayaa adiga ma iraacaysaana
hadda hawlo fara badan ayaa niga hor yaala. Marka la ka fakaray, okay? Haye hayaal, maxaa dhacay? Kabta si fiican maxaa ugu soo xiray weesana? Dhinaca kale may. Hayaal qof yar ma hadhay, wax walba yada hagaagsanaysa u kaad haye hayaal. Hagaagso waxa. Aha, shaqo waa yakmur. Aniga hooyada ka washir la xidhi waay barta marka aniga xirana ha istimeeya. Aha. Okay, tamam. Aha. Yakmur. Aan runahanti labadeena markaan israaceyno aan isla soo casheeyneenay. Waqti fiican aan isla soo qaadan. Dib ma laha in markala hadii aad rabto. Waa israacna waxa badan oo keedan haya. Keed ah. Ha, wax badan oo keedan haya. Ah, macna xaq qarashka ka wadaamiya. Qarashka aniga qabana. Okay, daba macquul way. Ha, marka inaan wax badan waa wari aniga xitaa aad aan u jeclaan ku dhahay. Aniga baan jeclahay. Ka waran bal hadii aniga aan ku sameeyo. May kumur naga dhaaf. Maxaad isku dhibaysaan? Waa caadi markaa isdhibi. Ah, may maxaad ku hadlaysaa yaqi? Sida loo sameeyo dabcan aniga aad aan u aqaanaa ku dhawaan ku dheereeyaa. Hadii aad cuntana faraad isgoosanaysa. Maqaayadaha ma aragtay sida looga diyaariyo kala u sameey kara. Hadii sidaas waa isku caniya. Okay. Ah, tamam way hay. Shaqadan dib ugu laabanayaa. Okay, way is aragtay dambe. Hey, bye hay. Laakiin fanta ma hawsha tashiga lashmeeyay maxaa qaniin kaliya qina efficiency marta aan soo qoraya qofna ha u sheegin mujada hooyada way soo socota maanta iyo ku karna beerki inaan dha hooyada hal wadaag waa ku badan okay balamiya aan balamay balta hay nakeenhe okay nakeen hay inta akhbaaradka kala wareega si bal macnaha hadafkaaga ma aansatay hadaf sidee ahna maroto kaane معنى أمريكا يتكسو لابت وحن ملينا يا هدف وين إنا الليد هاي عديقة هدف كاسنا شركة كالهوم إنا أدكو قاعد كرتيت سوما هنا أهورت رنتي شخة مركة إيتكت أنا هدف وين يا كالي هاي وأرين واكسن تاقر تانك الدومركة أنك بلونا مركة هو ريسا شركة الدومر مركة إيتكت أنا الدومركة أيان لجرة مدك لسعد هدي أدوح يقو شيقس هو الوانكو عبنا أو قبين كسينا يا هذا بس شركة نوي فضوضة هاي معناها يا كمبلياس وقت بدل اني مان ادين مكستين الدحتوغنا شرف حاني مو ناكسنا سادرتني العاوس بدك فكري عاونات ذهني معناها لبدينا ان نحررنا مكستنا وحان اسكو شيغنا اسنا وهر بحفر بدل ان ادي سو بحسيد وح بدل ميسه كدعايا ان ان اوغادن دونيا سيده كلا وحان دونيا امير ادينا اسكو غدواتان او ولبا قربكي سادهاتو sharaf ay ii tahay maadaama aad adiga calooshaada iga la hadashay barnaba aniga hoos ku madhigaayo maro turkaane akli waxaan u baahanahay waxaan aan sameeynaa faa'iido igu jirta waxa ay tahay adba waxaan ku furi doonaa albaab kasto kambeliga sagu soo galay laga baxayo sadafka u leedahay aad soo gaari inta soo kuguma filay runtii labadeena aragtida inaan iska leenahay ayaa muuqato aan mid kale su'aalaha iyo waan kugu badiyay codsigeygana waan kugu badiyay balse shalay wixii dhacay kadib inadi caawisid diyaar ayaad u tahay malaynaya ahaa tabaan inta awoodayda waan ku caawinayaa okay hadaba waxaan doonayaa inaad adiga aasaasto urur martiqaadna aad u samaysid indhahaaga ayaan ku arkay xifradaas inaad leedahay soomaaha waliba aad iyo aad tabaan intahayaan bedelayna soomaaha waa caadi diyaar ayaan u ahay intaan awooday inaan garab ku siiyo adiga waayahay wada dheer ayaan hortaala aan dhaqaaqno markaas dabcan wadadan aan hadda qaadeyna weligeen kama shalay doono